nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay ninka salaada casar ka tagta fakaanamaa wutira ahluhu wamaalu, wuxuu la mid yahay mid dad iyo duunyaba waayey. Qofka dad iyo duunye waayey innagu maxay noodhayna? War ninkii hebel ahaa balaay ku dhacday oo maxaa ku dhacay? Gurigiiba waa dumay, uuna caruurtiina waa maratay, iyo islaantiiba wuxuu adduun haystana waa ku gubteen. Ninkaa waa ka naxayna soo maaha, ilan dad iyo duunyaba waa waayey. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu leeyahay miisaankiinaasi waxaa ka lamid oo ka daran ninkay salaada casar ka tagto. Ninka salaada casar ka tagta ma tacziyeyna oo ma nidhahna wariya waajabay karnay. Casar daaya midaan shantaba tukan wuxuu kuula muuqda. Wadaadadii hore Soomaaliyeed wadaad ka mid ah oo subax arbaceed oo bil safar u dambaysa kalahsan reer raray ayay salaani ka soo horbaxday baa la yidhi. Markaasay ba'anayay jabnayay waa qaylisay aw hebelow, miyaad ogeen arbaca bil u dambaysa aad guuraysa? Ay reerka maxaad balada ugu wadaabay ku tiri? Wuxuu ku yidhi na salaadiisi wax ma tukatay. May bay tiri, balaay aday kugu dhantay buu yidhi. Yani islaantani waxay iyadu arkaysay ama qiimaha la lahaa iyo ninkan sheekha ee miisaankii alle wax ku qiimeynaya waxaa qiimaha lale baa kala gadisan. Salaada inay salaadba ka tagtay bilow ma aragto, inay jabtiy inay hoogtiy wax kale ku dhacay toona arbaca bil u dambaysay inuu guuray ayay u aragtaa masiibo cirka ka soo degtay. Idan mawaasiintu hadday dadka ka qaldanto, acmaashay qabanayaana way qaldantaa. Miisaanku hadduu qaldamo, acmaashuna way qaldantaa. Waxaa lumay miisaankii aakhiro iyo rabbi. Qur-aanka haddaad u fiirsato, waxa ugu badan ee beej kastoo qur-aanka ka mid a, ayi safxa bog kastoo qur-aanka ka mid a haddaad furto, lagama yaabo inaad labadaa masale ka weydo: attawxiid iyo aliimaan bilyowmi ilaakhira, janno, naar, qiyaame, waxa ka dhaci doona aakhiro. Labadaa masale way adag tahay safxa ka mid a qur-aanka inaad weydo, waana ku qoray. Waayo waa labada muhimmada leh in qofku qalbigiisa ay xaadir ku ahdo. Saa daraaddeed baa ilaahay qur-aanka inoogu badiyey si ay caqligeenna u degto. Beij walba inaad ku hayso. Ayuha alaxiba, waxaynu khasaaraha u naqaanaa khasaare maaha. Walidaalik baa ilaahay qur-aanka wuxuu inagu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum waawlaadukum walaa awlaadukum can dikri illah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo baa ilaahay yidhi, yay idin mashquulin, xoolihiinna iyo caruurtiinnu ilaahay xuskiisa yay idinka mashquulin. Labaa la sidhinaaday: dikrullaahi subxaana wa tacaala iyo xoola iyo caruur. Dabeetana ilaahay wuxuu leeyay xoolaha iyo caruurta iyo ilaahay xuskii ka ku ilowsiin oo kaa mashquulin. Haddii ay dhacdo maxaa dhacaya? xoolaha iyo caruurtiiba haddaad daqdo ay bataan, laakiin dikriga ay kaa mashquuliyeen maxaa dhacaya? waman yafcal dalik fa ulaaika hum alkhaasiruun baa ilaahay. waman yafcal dalik, ninka taas sameeya baa la yidhi, caruur baan dhalaya iyo xoolaan dhaqaya iyo dhowr dumaraan guursanaya iyo daaraan dhisaya, aakhiradiisa kaga mashquula. waman yafcal dalik fa ulaaika hum alkhaasiruun baa ilaahay. kuwaas baa ah kuwa khasaaray, kuwa hoogay waa iyaga baa ilaahay leeyay. waayo adduunkan iyo xoolahan iyo waxaanad sheegaysaa waa maalmo. adduunka adoo qaawan baad soo gashay, dabeetana mara yar baa lagugu duuduuban oo ilmaa dhashay baa la yidhi, waa la mashxarado halkaa lagu dhigay. hadhowna adoo qaawan unbaad ka baxaysaa, mara yar intay kugu duuduuban unbay god ku dhigayaan, wax kaa raaciya ma jiro. adoo qaawanna waad imanaysaa, mara yar baa maarka dhalata lagugu qaban. beritana adoo qaawan baad baxaysaa, walaa taajir hebel baa lagu odhanaya, walaa aw hebel cidda ma ku hadalhaynaysaa ma jirto. marada intaa lagugu duuduubo kale inba godka lagugu daboolaya. saa daraaddeed akbar khasaara waa meeshaad u socotay inaad ilowdo. meeshaad u socotay waxa sahay ka ah, waxa wax ka tara intaad ilowdo, waxaan waxba ku tarin inaad ku mashquusho sida loo beero iyo sida loo xoojiyo.